السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داود يا لما دقيستي الكسود ودا برنامج كيني يسرع في سوماليا وعلى أبا كبرتين إن اللي كسو شيء إنه تلفزيون كان عالمي جه إستار تي في وإما كلا بدي يسد حد يقول هذا وجود مي عن التشوجن أما إن اللي كسو دوي إنه ستوسا استوري هاي قوين كوي الله عاصمة سوماليا هرجيسة حرمت أنا كلنا هاي أما استوديو أنا كلنا هاي دقيست على مدافع ده الكل صور لبعض مرة لبعض برنامج كان يسرع في سومالي وصدا أنت عندما بعوق تهين إيه أنا عاصمة سوماليا أنا هرجيسة تجنو إن أنا الكل صور كليني طيب هوري أو برنامج كا ثانية تمان كيس دقيقة أو تمان كيس دقيقة أنت بدل أما أعلى أبا أو بدل أنا الكل صور دينو إن أنا بالحدا وحي مركها كتير سومالا أنا كهذا الله وحي خصية ومضى يدلك يا أفكا إسراع أفكا سومالي أنت كخصيصة إسراع عدد كان سومالي لنا كخصيصة إسراع لوكا سومالي لنا كخصيصة بل إن ألو إيدي كسوكت بنا أيانو كسو درني ما دام أنو توقنو سومالي لنا أيانو بل إنتا كسو درني أوان إيدي كي رشاكينا بسم الله جمعيه هوري وحي أن سود ديني سيدا حقا مركا يرو لتوغنا لو يغانا ساتردي نايت عاوو كالينا تيو احما يبحان تيدا فرايدي نايت اي عاوو كالا حقا يرو كتاهي لكن افريكا دا بري وحا اينو هاد ايتر اما لوكا العربا ايسيا وحا اينو للاحنا عاوو كالا سبتي ان وحا انو باق ادرني حساب حركي أبارها وأن جودي دي أبارها مركي وده دي هل يعني العك تاعي سوى شيء جالس ده بقولي أفرج كنت كي كل لي بل ملايا عمرك عسى أها حراجي خورة إيه سنة كده وتمي سنة كيسي إلى كدران أنت سنة كده وتهر أنا ودي بنا إذا هنشم بقولي أنت سو كم بحرايا هل كأي كيد هني بقولي لو بعدين كم بحرايا بروي يا هي هدو حرايا هي حرايا ودي كده مو راعي على كدر يا هي صدق بقولي أفرج كنت كم كل ملايا أي وح أنو آدي آد إمك وصوبتي وركة سومال لحد إن إلا برصاب كي قبل كاسي سناق وآد وقع أبنو إن أبار بحسني أي شرتو إن يلا بلغت دو وها سدي وسير كوري محمد حاشي شيء إن تبونكو أو كل أو قيس أو كل شيء سيهين إن أي حول صيان لعكتي عدي عدد كالحيد إيه أبارته محل يسوي الدين ويوحي كسو حرائي هالكي اي مرين إلا أمد سنة دول بحدي ون لغسو محبسدو أبار باكرتو حالا أوروريو ديال الآن باكرتو حالا أوروريو برسام كي قبل كاس أنا أقني ويريبا وردتكي هلا بدبادي حول مجراني حول مجران ما كانت كي الحولي مجران دي وحول مجران وربلدت كان انت حارين هلا بدبادي سنة اللي نلقسو الشيقي إن أبار باحسني قلبيت كسو مالا اي شرتو والوحي العقل قولوا لنا يمي دد بلا آدم إنه هو إنت نمو البشر عن شدة نسكة صفر يستوي لحظة إنت عصان وسمعنا إنت عنا وعنا سمعنا هل كان كبه حمنا قول مي سي قورما إنه حساب تم إنه قورما سنة قورما دد كل ما يقولوا يوم مرحك بعد دي تشيبب كود الله قريا لعق سنة كستم يسدد باهم با الله قريا وإنه طلبا دينا لوك على شيء قالنا قرر ميني وات هيدا لبعدي والعتني حقي كتمي حقي سقبت هيدي وانت تكلو شيء يعني سنه دول باين شيبك بلا اذن كاما ومد الصوماليين انت لو حبس ظل مريم ما هي ورب الشيء قد يلا عقي يوغن هالكي مرين او بالانترنت تي في كتنا هذا صدح بقول يا فري كنت كنكم ولا عق عقد له الشيء قد هالكي مرتي تي هورن على حسابتهم عبارتهم دمبنا والقرشي على الله يشو ودي سيدي تي هورن انت افر وداد لا اسكت رؤيا اني من كلين لا يلاحظ وان انت اصلا سوق شيء انت اصلا وي بحضي حقي كاسوق شيء انت حقي كوب بحضي ان لا يلاحظ بعد قروح بدون حساب حل لسمي ان امد بالعكت لقى سوق هذه هي اذا دتك عاون يدكم ما يدان الله حيني ما يدان شقيسين وما يدان ديديني ولي ما ندي انا ودد كان الله الله وحوي ودادي سو حساب حل كسو سمي والله الله ورده دين تهيسين هدا دين تي ومده وهيسين بل دي وحي كتاب كل دي غير وحي اللي دين دي بي هالكي مريني هالكي دين كسو قلين دو ومده وصو عدي سنة كنا في المليون بانا لصو قلي خلاش كبحينا انتها صوها انتها صحرايا حساب حرماها وحي دين صو قلي يوحي دين كبحي بده شيغا ومده وشيغا
وضد كإلى هاي كبقة إذنك وحاولت لهم بالليلي صدح مركز صدح النجوان يوم ما حماسه ماريت باتنات عرفت مركز النجوان يوم حله رسوله ومت سبحان الله إن مركز الليلة هذا ببنا قال نيم كديس هوية من تدبات تشير مركز دنتي سال النجوان يوم تحسن ومت سبحان الله وتأمل كإنا حيسة وذا اللي يري الله كعبس النجوم بقرر سايل النجوم عنيه وذا هذا اللي يري إلهي كعبس مركل النجوم عنيه بل وذا هذا الحوله ومضى حي أور ومضى أش يقال عقتو ضحك مرتين النجوم هيستك ورم هاي مكوز حلينا مركل وذا وصدح صدح مركل النجوم عنيه يا بعد ويا قدوم كوي من يا بعد مركل وذا النجوم عنيه إلهي كعبس بل وذا هذا الله نور إلهي كعبس والله عقتنا تيف يا كشيك تين صدح بقول يا فري كنتم كم باكدي من ومضى أش يقال حلك مرين يعني مت سبحان الله حين كي تلاد هي تي سي دي نجمد ده الكاسة كود بتد كير براعي نود بدنا ما شرتو واحد دم بواي لحدين وما ضوش يجي ما شرتو وما الله حسابته مين ما شرتو وأركي سن مشروع إيه لما يدور يغفر يكنت بحال اللي سد حقي كنت مليان سيدا يقوق مقالة ضعه ما هو بمرك لكن وسيدا اللي يقول لي سد حقي كنت مليان باكو بحي كوبي تمن مليان باكو بحي يعني بيحرين كل سبعين أي حب ويني عيد باقرسي سيدير بقول حاجة كل يلا بقول أو متر واكيلو متر يبرد سد حي طبعا كعيل وح قرصه وياه أما سيد أدونكو ده وانجنيير ده سيدير بقول أو متر بين لبده عيل سوتش رانا هكذا كان عيل لو قدر بكون يلا بقول أو متر وحال عيل أي سد حي طبعا كعيل بكو قدين مية جرام وين ور كل اللي بحد عيل قدي سانو خلاص قليو سيد وياه أو كلف ويا ضدك الله بي كل يلا بقول أو متر وكيلو متر يلا بقول أو متر أي سد حي طبعا كعيل بكو قدين مركز هذا وسيد كي مك وسارد وشيبين وراء شحمي يلا كل هو رحبا بيت الغرين يعني يسوق الظهر يا شمس بكون دقي هون تو كشيء جد حلو كواكا وراح يوم تلام بدي حقي العقد انت على اجي مرتاي حد ما او ما دو حسابي دتك وحلو دي بيو بتكني حسابي دوريا وي سعون وي سعون وي سعون وي سعون وي سعون وي سعون هلكا مركي تيما دد دي والله يسو ايمانيا انت انا ايمانين امده وحن يدي دبتي دو حسابي ان أبان بحسن وحنان دوريا بالهدى انجينيركو إني نوسو قدبية كليبكا كواد إيه وبلا سابكا قبل كاسي سنة وكوشي غي أبارتا بالعالم إيه إن أبالادا إيكتان وحا وكدقي يلا عجوبي لولولي وحن ما سيسوكين يا ري إنا ندين سو قدبية إذن ما يجب بسان طاقو سابسان abaaraha ka jira gobolkan sanaag gobolkan sanaag waa gobolka ugu ballaaran gobolada dhammaan Soomaaliland wuxuu ka koobmaa 13 degmo gobol ma jiro waa gobol aad u kala fog waa gobol xoolo leh xoolihii uu iskama tageeno imika idma hadal hayse in aabaab gurmada u fidisaan فالضبط كيس دي اللي بتبادين لها أريد روح يا مرسا يا الآن أنا سوي حيث شرينا وحال مغدان لكم وقتينو باب بي قلان لذلك ما حبي كرو روبنا ميلا قار كود لبضي سنو دن بيال مبارك سيدة درتي حكومتا هيا دها تدوينها قدية دولة iyo cid kasta oo gacan ka geysan karta gurmadka waxaan ugu baaqaynaa inay badbaadiyaan dadweynaha walaalahooda reer Sanaag weliba inaan baayri baa la yidhi aniga oo waxba ay dhowr aabahay baa naga dilay gobolka Sanaag iyadoo dhibaato soo haysato ayaa haddana ilaali noo sii dheertay waxaan idin leeyahay hanaan soo gaaro gacan dhaqsaa oo weliba biyo iyo raashin wada socdaa mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celinayaa cid kastoo gacan ka geysan karta abaarta baahsan ee ka taagan gobolka Sanaag inay gurmad degdeg ah u soo fidiso waxaanu idinka rajaynaynaa inaad noo dhigan nugulaataan
sida uu noo sheegay bada saabka gobolkaasi sanaag wuxuu yidhi deeceelashii horena waa iska gureen. Markii horeba qorshaan lagu sameeyey in deeceel guray malaawa deeceelashii dadku qoteenba kuwaasunbaa guri kara, laakiin ceelah biyoodkii dee riigu galay ma guri karo, dee isagoo xaggaa biyo ka dhammaadaan de markuu muddo shaqeeyey mooyaane. Markaa tobamiyaan ceelan loo qudin sideed ceel buu sheegay wasiirkii hore ee madaxtooyada maxamed xaashaan wiigii hore idiin soo daynay sideedii ceel wixii lacag la ururinayo oo dhami sideedaa ceel iyo mashruuc u xunba weyne, iyado waad arkaysaa inaanay waxba jirin. Sanad walbana imaamka baaq buu diray isagu de uu ku mahadsan yahay gobolka inuu ka mas-uulka yahay inuu baaq diro yihahda waan isagu maaha inuu yihahda dadka la xisaabtamaya caynkan, laakiin waa inuu yihahdaa dee isu wixii jira sheega uu saxsan yahay bala saabku ceeb maaha shaqadiisa iyo waajibkiisii de gobolka uu ka mas-uulka ahaa buu gudanaya, waa inuu ku mahadsan yahay, laakiin yuu baaqa u diraya. wuxuu u dirayaa soomaaha dadkii iyo dowladdii iyo hay-adihii buu u dirayaa, oo wixii horey keeneen sababta weli wax maqayinaan dadka waxba loo xaqiijin. dee abaar walba sanad walba marka wax la ururiyo abaarta dambe haddii ay timaado ilaahay inagumaba keeno uu keeno in dee ay tii hore ka yaraatay ahayd in lacag baa la ururiyo qorshayaal dee ceelal iyo dhaan baa la sameeyey, laakiin hal abaariba abaarta ka dambeysa inaga xoog badan tahay macnaheedu waxa weeye dee tii hore ayaan ma garanaysaaye waxba laga samayn. markaa baxaynu gaadhnay heer xukuumadihii jiray waddanka wadaadadii dadkii mas-uulka ahaa dadkii lacagta loo dhiibayay dadka dibadda laga soo diraa intiiba inay ku maxabsadaan miyaa dadkan tabaalaysan dee haa ila haddii kale qorsha u samayn lahayn oo lacagtooda xisaab xil wanaagsan bay uga samayn lahayn. miyaanay waa lacas ahayn oo daahiriyaa shamisa oo gashay dee wadaadadii iyo dowladdii iyo gashay dadkii dadka lacagta loo dhiibayay, miyaanay iyagu daahiriyaa shamis ahayn? hees yariya ina yaroo isqaawisa waynu lahayn naa isqaawin waha hees ina miyaanay tani ka darnayn oo aanay waalidii casayd oo daahiriyaa shamisa oo loo cumaamaday oo meel walba gashay ahayd. wadaadkan la leeyay war xisaab xidh noo samee inta dadkiisa soo hortaagay dadka wadaadadii deynta dadkii hor yimaadeen la wadaadka hadlayay iyo kuwii la hadlayay waxaan guddida amaan anugu ka sheekaynaya nimankan guddida ah burco iminka markaa tagto waaba laysku caayo ninka buuran baa lareer gudu abaaraha yacni waxbuu cunay, haddaydan waxba cunin oo aan astaantaasi adigoo diinta u hayay ummadda markii hore oo ahaa dadkii loogu irkalayay diinta inaad haddana xisaab xidh wuxuu kusoo gelay ka samayn weydo adinkii la doortay oo adiguna aad ka samayn weydo ama wasiir haha ama madaxweyne aha lacagtii hore dee dowladdani maamulka miise buuxiya jira dee bal inuu ka daba tago mooyaane dee inkastoo de xisbigii lahaa oo qaar kuwii hore ku jirayba iyaguna ku jiraan haddaba de inay meel iska dhigaan oo ninku ceebtan iska ruuxu yidhahdo qoladaasaa haysay qoladaasaa loo dhiibay. intaas waxaan ku dhaafayaa guddidii abaarta kana hari maayo anigu ilaa iyo inta ay halkaa ummadda keenayaan, waayo waxaan anigu yariba maahay mar walba keliya baan idin tusayaa waxay afka ka yidhaahdeen, waxaan anigu ku darayaa maba jirto, waa dadka hal la xisaabiyun baan leeyahay, waa ummaddan yacni waajibkaygii baan gudanayaa kaa tabaalaysan ee xoolihii iyo lacagtiiba ka maratay inaan maanta ku dawarsado ku maxabsado jeebkayga ka buuxiyo waa min fanaka acuudu billah deynaade wax weyaan waa lacas. markaa dee iska duwa oo nin walaba wixii kusoo galay ummaddan dee xisaabi oo halkaa kaalay daahiriya shamis kaalay dee oo dadka u balaaqinaad waxba haynin. intaas umaan anigu leeyahay subxaanaka ya cadiim waa wallaahi billaahi waa iyadiyoon loo cumaamadin ya waxaan maqli jiray xirigahaasu markuu qofku xishoodku ka cararay way soo xiraba xiirteen dee laakiin ilaahay waa xisaabin kullu yoomin alayaam. qodob yaroo labaad baan ku darayaa oo waxaan markaan imi aad u maqlaa soonyo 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 soonyaan maqlaa ururka dhalinyarada waxaan aad ula yaabay burco markaan tago ama berbero tago ama boro ma tago niyo soonyo ma maqla, laakiin harkiisa waan ka maqlaa talo wuxuu baan u qaatay markaa ma ururka dhalinyarada hergeysa weeyaan dee ilaa haddii kale dhalinyarada somaliland waa maxay doonta lixda koono leehe koono keliya ka raban dee badda marumaysa wey quusi war dhalinyarada somaliland meel walba waa lagu maxabsaday meel walbaba magaraasaay waa lagu soonyo maxay wax ka samaysaa ma hargeyso keliya dee noqotay. waxyaabaha ugu cajaabka waxaa ka mid ah dee somaliland macaasimadunba miyaanay lix gobol jirin oo dhalinyaro ku noolayn, war miyaanay isku xidh aynaan ahayn? waxa maanta wax walba caasimada dhigaya gobolladii kala dhigi waayey de anigu waan garan waaye anigu reerreer burcaa baan ahay. run ahaantii markaan magaalada eego dhalinyarada ugu cadcaday waa dhalinyarada dee reer hargeysa ee xarag oo taag
dhalinyarada ka timaada iminka sanaag oo kale ama sool ama burco ka timaada waa saddexda ugu liito xitaa kalaarkaa ku casaada hargeysa ma ogtay halkaa waxay igu soo cararayaan halkanay danmoodeen waayo halkaa waxba kama jiraan dee walaa sooniyaa gaadhay walaa dhalinyaraa gaadhay walaa sportiskii waxa lagu odhanayaa kooxaha heerka koowaad waxa weyaan waa militariga iyo booliska kooxahooda iyo dowladda hoose hargeysa ka dhisan uba heerka koowaad lagu sheegay dee heer koowaad ma jiraan waa wixii dhalinyarada tolayhiga maxaa u diiday dee maxaa u diiday waxaa u diiday maamulka jira waxaad maqlaysaa ururka fifa malaynanoo ictiraafina fifa ma jiro haddana kooxaha heerka koowaad baad dee doortay waa intan baad dooratay waa hargeysa guddiga olombikada waa hargeysa soonyo waa hargeysa dhalinyaradii waa hargeysa caasimadii waa hargeysa somaliland waa hargeysa miyaa wuxuu dhalinyarada iska ilaaliya wuxuu dhalinyarada iska ilaaliya dowladdan iyadu barjadkii siinaysa madaxweyne muuse biixi cabdi wuxuu sheegay maalintii dhawadu ufa ka hadlayay 2.5 billion somaliland inuu ugu shubay accountka wuu saxsan yahay isagu laakiin la xisaabtankiibaa ka maqan muuse la xisaabtami lahaa sooniyo lafteeda oo laa orta maxaa tihin xaggaa ka dhisantihin goboladii kale meeye laakiin muuse la xisaabtami maaya malaha waayo teniyo waxaa dhalinyaro la dooranayo caasimadii labaad ee gobolka somaliland ee gobolka togdheer talo miyaanay iyadu ku jirin somaliland iyo in dee maamulkan iyo dowladdan wax lagaga daro anigu qabiil iyo reer hebel intaas ma leeyo waa qulun wuxuu doonu dooran karaa muuse bixi waxaa loo igmudin madaxweyne yahay 7 inano walaala ah oo meel ka soo jeeda hadduu wax ka dhigo wuu saxsan yahay cidi kuma khilaafsana laakiin dee muuse dhalinyarada reer geeso keliya umay codaynin lixda gobol baa lagu codeeya dhalinyarada kale muxuu ku ilaaway talo kii la magacaabayaad maqashaaba waa reer hargeysa dee ka xishoon maayo runtaan sheegaya ma ogtay maaha inaan dhahdo reer war somaliland hargeysaha la dhaafiyade oo gobolada kale dee hala geeyo gobolladii kale hadda ereemaan dee inay somaliland yihiin ee dowladda ka shaqaynayso gobollo kale dee barasaabun baa xukuma kii barasaab wax ka sarreeya u baahdaana hargeysu yimaada dee niyow taasi waa wixii laga dagaalamay ngogii la sameynaya waa hargeysa inama reer hargeysa unbaa jooga dee somaliland ba reer hargeysa u shaqaysaa xanuun lahaa bal dhaafiya hargeysa dhaafiya de kii madaxweyne magacaabayo iyo kii hay-adii loo magacaayaba haddii hargeysa gudaheeda u noqoto barjadkiina loo dowladdu siinayso dee niyo arrinkaas ma qurux badnaa in dowladdu hargeysa dhaafi weydo ngogii hargeysa dhaafi waayo raggii dee gobolada kale dhalinyaradii raggii iyagu habla dee hablaha somaliland hablaha hargeysuun baa iyaguna jira maan fahmin waxaanu loo magacaabayo uno wallaahi halkaa arrin baa kasoo magaranaysaa ee badhiiqaya marka waxaan jeclaan lahaa in maamulka iyo hay-adaha iyo wasaaraduhu ay gobolada jamhuuriyadda somaliland gaadhaan oo cadaalad ay gaadho bal waxaan doonayaa in kiliibka labaad uu inoo soo saaro madaxweynaha oo isagu ka hadlaya arrimaha dhalinyarada si qurux badanna u hadlay oo ka hadlay ilaa dugsiyada oo ka hadlay xitaa kuwii dowladda caruurtooda geynayay kuwa iskuullada brifateka uu ka hadlay aada iyo aada baan ugu diirsaday anigu aada baan ugu diirsaday in uu dhalinyarada taageero madaxweynuhu laakiin madaxweyne dhalinyaradu dee maaha kuwa reer hargeysa oo keliya arrinka ballaari waa si qurux badan dadkan la doortay waa dad dhalinyaro ah waa dad u bisil magaratahay oo la qabsan doono oo nidaamka hagaajinaya laakiin dee waanu eegeynaa unbal waxaad noo hayso waxaad ummadda u haysay dee inaad hargeyso un dhaafisaabay ahayd in lay maaha somaliland hargeysa keliya ninka isagu qabiil ku dadaya uf dan kama liha anugu laakiin arrinku waa inuu noqdaa gobolaysi waa inaynu samaysanaa waa inay magaalooyinku tartamaan waa in dhalinyaradu tartantaa waa in siyaasiyiintu tartantaa waa in loo tartamaa horumarinta somaliland laakiin gobol gobol aynu ka bilownaa oo qabyaaladinayna ragaadisay ka tagnaa laakiin bahashiba haddii hargeysa dhaafugudo dee meela ka soconaysaa ma jirto run baan idiin sheegaya inaad balla xisaabtanto tiraahdo ururadan meesha jooga war dadkii kala deemeeye maan maqal weli dee anugu
هرجسون بانكون مقلع دنيا أول كدنيا هذا صويو لكن ميال كلكم عن مقال ده وحن برشت كلاسين يوم مشهر كودي بعد ده ودنيا لكم حسن يسمي موي كيف يتقال يدد يدب وين قيف سدان دنيا هذا سومالا لكن دبتين أنا كل قيف سدان دبتين أتكلم جاهشو كل داون معي إن إنجنيرة وحن تعلم لها بهذا كليب كلابات إلى دلوسي ديسو وحيد بابا أم كابيكي بلا قاضي وحيد بدا أم ونكسنا أم دوسو هاو قريبي وحا بلوشو أم نغفر إسان إلى الكوضة هذا هو وحيد حقيقة يتغوي بسنا وقاضي وحيد بلا قاضي أو قضب ما تبحقورا مدادا عن حركة هذه بابا ليالا هاكي أم قيمين تلقي كل قرار اسمها دولة قيمة ومسيطة برنامات وحاموا عرقنا قال يا رضا إلينا هذا الإيه بلقال سكوبر يتنونا نورو ساسال يد دولة ساسال يد دولة وحي التعامة القادة نو أي مسلاك نطر كسو دقا حتى واحد فرع كاوت كي صومالي قال يا رضا صومالي هو اللي هو مرعي وفر وكي يقول يا صغير هم حالا يا أكاوت كاسو أفين باك صومالي دفري العجل هو رسالة مقشورة لابو بليان و2 بليان بويت فاف سبالة عن الشيئة والله بقول كورو دارو يتحكوني حكومته ورسلوا عن الأضوء حركة القارة بصابصة موضة فرقته هذه واحدة لقرها بها قرشة هي النظام سين هوش الله قبر لها إن حوق القرق مال يسود يدا يرى سوف رضا الله مركاب أنا واجب الله عمي أكاو كوفر قال لكن هو خش مني أولي أنا بقول لص واحد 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 مسلم يا بنتي دي ما مر رحيل تحسن واحد من أي إن أشكال هالدرس أنت كيس هذا أي كشاء أي بنتي كار أوكي إن مدحونه وحقوش شيء إن وإسدحجل ككعب أطبع وقروح بدلوا يري horaan u leeyahay halkan uga leeli isdhexgalka day iskuuladii barnaamijka israaca Soomaaligu waa mar hore aanu ka hadalnay markaanu joognay London waanu ka hadalnay sanado ka hor maalinta weynna waanu ka hadalnay inuu madaxweynuhu arrinkaygi respond gareeyo ama uu qaatana aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa waldana waan leeyahay uu ka hadlayo lahaa deynu ka xafadun baabu ku soo karay iskuulka uu galeenay waa iskuulkii inaadeerkii dad inta uu yaqaanana waa in shalay haween مقاهير وآد الشاه معانو قلب في شاه عن كعب بهر كيسو كطالا هكا على مضاه قاعد انتها كتير وما موص اللي يرادو آد الشاه معان ايان اللي من دالي يراهو بانكو ورايستي فما حانتي اني من اسكو وذر هيري با فرديي لكن وح آد عجايب كوها وان اني من ريه قيسا اني من ابارتي دو تسوق لي اني من ابارتي هورا سوق لي وحان آد الله يابي ايه جيباني سقوينين runtu waa la yara kaftamo aad baan la yara hadlayo niman dhalinyaro wax dhageysanayo aad bay ugu soo urureen ilaa odayaashi waxaad arkaysaa dhalinyaradaas inaanay qabiil baku yahay mooye kiisi baan aad u kala garanaynin raaska nin waliba jilibka uu yahay un buu yaqaan jilibka kale in adeerkii xitaa ma aqoonin taa waxay ku tusaysaa in ninku markuu xitaa dee dhalinyaro yuri magaalada yimaado inuu kaa in adeerku in ag joogayo ma qurux badna waan shalayto ku yidhi ilaah bay kaga sarreeya dee kulli way daawanayaan ama way dhegaysan doonaan maqaaxidaaga maamus beelada daa tagtaan aan ku lahaa bal magaalada uun iska daayo meel kale oo magaalada lafteeda war halkan aa ku xulansan tihiin ka tago nin walaba inaad erkaagaanaa ku fadhido magaalada kala gal oo waayeebay yidhaahdo dhalinyaro aad u qurux badan baa hayno dee i dhegaysatay in la isdhexgalo oo ninku magaaladiisa oo kaliya uu barto gees ka gees oo aanu ku koobnaanin reerkooda keliya ونقول بقى أنا قبيل ولا بدأ تصالون بالماموس قصة قاتوم قاهرة ساحة جلبتو دون تورنتي مرها كبد عيار يا مانا ده أنا مجرى سايفرين مركا ده اللي رأى دكتور حفظ الله شيء كي سوق كفت ماي يد يد اللي ما هو جاي بوي شو قال نكون بحان ساحة جلبتو ولا هكاك على مركا رنتي إن واحد أركي ساعة ميل بي كوا ده أورورين إسكول كوا كين أدير كي هدول كوا كين أدير كي كان مركا نكو حون بوي قانا مركا موسى بحور وانا لا يسنح جل واعهم أو نكو حتى مجال هذا حتى جو مجالين ككلو كو حاجة حتى جو بالشيء ده اللي يرسل هاي شرطة حصل مستو لكن
waa markay markaa la isdhex gelaya waa marka inanka hargeysa jooga wuxuu hargeysa ku haysto shanta gobole kale inamada joogaan ay ku haystaan baa la isdhex geli karayaa laakiin kii hargeysa jooga hadduu la ascaano tago ceergaabo tago dema soomaalinimada halkaana dhaafi mayso laakiin waa in uu ahmiyadda uu ka hargeysa joogaa leeyahay soomaalilandna wada yeelato oo kale ascaano joogiyo kabuuri ma joogiyo kabarco joogiyo ka ceergaabo jooga iyo kabarbaro joogaana ay la ahmiyad iyo ma garanaysaaye dee calafba la yeeshaan wixii meesha waddanka soomaaliland ka jira ka hargeysa jooga haddiise ay noqoto arrinku arrin hargeysa keliya ku saabsan ee dhalinyaradu samirka odayaasha faraha badanna ma leh hadda ciyaarihii adduunka ugu dambeeyey baraasiil wixii ka dhacay ee aynu dee telefishinada ka daawanaynay tinawa square china wixii ka dhacay guatemala wixii ka dhacay cambodia wixii ka dhacay iran wixii ka dhacay sidanay ahayd wallaahi markabay duwanay sidanay ahayd adduunyada waxaan u dhimi way kasoo dhacayeen taa maanta baaba-aday carabi ku baaba-aday dhallinyaro isku jaanis noqon weyday in yaroo jaamiciyo loo diiday buu ahaa shaqo oo iskubaway carab oo dhami aada in maanta aanu hargeysa un sidaa u eegno oo shilinkii arsaaqadu hargeysa iiga yimaado dee somaliland uma yihi laakiin amiyanka hargeysa jooga inaanu sinaanaabaan somaliland ku ah taana waxaan u sheegayaa ciddii talada haysa xukuumaddana aanu u sinaano maamulkana aanu u sinaano dheeftana aanu u sinaano dhibaatadana aanu u sinaano baan qabaa daanu reer somaliland nahay intaa markaan kaga baxo intii aynu hadlaynay oo aan aada ugu dheeraaday maanta oo aan ugu talagalay in somaliland ay sasaxdo waxaynu maraynay inqilaabkii 2016 sidii ay somaliland ku timi barnaamijkeena inqilaabkii 2016 wuxuu ka dhacay baynu nidhi markii la khiyaameeyey maxamed xaaji ibraahin ciyaaloo kasoo hadlaya dadkeeda kale oo magaraansahay iyo youtubeyadii oo kolley soo gasheen oo soo hesheen ayaa intaanay sanad ga-een ay sanad malaadee iyo wax iyo saddex bil lix bilood tahay july bishii july bay ahayd December 61 waa sanad iyo lix bilood ayaa saraakiishii sanhels iyo ingiriiska wax ku soo baratay ee reer somaliland ay damceen inay lasoo noqdaan lasoo noqoshadoodii inay calankan somaliland iyo yani ma garanaysaaye wadaninimadoodiiba kala soo noqdaan siday 2 July u geeyeen ilaa intay cidi ay qasabtay maan geynin sidaynu soo sheegnay shan soomaaliyeed ama laba soomaaliyeed ama ummad soomaaliyeed oo meel lagu xukumo ama isu yani xidhiid baa yacmushir xitaa ka dhexeeya dee maynaan lahayn ninka waqooyi ka tagaa dee koonfur marka u tegaya sawaaxilan iyo kiiniyun buu tegi jiru ku gaban jiru ku dhuuban jir laakiin dee gobolladan dhexe muu tegi jirin iyo gobolladii koonfureed la odhan jiray dee ha noolaatadii muu tegi jirin wax xidhiir iyo aqoona oo inaga dhexeeyeyna may jirin dee 2016 wixii ka horreeyey taana waxaa kuusii caddaynaysa khiyaamada cudamka ah iyo sida loo galay oo in cibraahin cigaalo madax ku ahaa ilaahay u naxariistay madaxweynihii labaad ee waddanka somaliland uu kaaga sheekeeyey ankinibadeedii halkaa kasoo saaray baa cawaaqib xumadii ay dowladdii rayidka ahayd ee koonfur markaa joogtay ay kula dhaqantay dadkii reer somaliland ayaa waxaa dhacday in saraakiishii markaa halkan gudaheeda joogtay ee ingiriiska ka timi ciidanka somaliland wuxuu dhisnaa 1914 dagaalkii koowaad ee adduunka dagaalkii labaad ee adduunka ciidamada somaliland ee ingiriiska la jiray waxay ka dagaalamayeen barme iyo china soomaalida lagu sheegayay barme iyo china ka dagaalantay dee soomaali weyn may ahayn koonfurna may ahayn ciidamadii somaliland ee dowladda ingiriiska ka socday bay ahaayeen kuwii barme iyo kasoo dagaalamay china oo weliba wacdaraha waaweyn kasoo sameeyey oo taariikhda iyo googolka ku taala midaan halka ka faanaya mahafaan wa xaaraan ciidanka koonfur ama soomaaliyadii aad maqli jirtay ee imikay sidoolee lagaaga dhaadhiciin 12 April 1916 baa la sameeyey maynaan ahayn dad dowladda isu keentay ka horow 1 July 1916 mooye
dadka intan aan u waramayaa maaha dadka inta aniga iyo iga waaweyn ahayd ee wax ogeyd inta aan garanaynin mooyaane waa dhallinyarada soomaaliland ee maanta mustaqbalkii iyo rajadii waddanka soomaaliland ah ee aan waxba ogeyn ee markii in loo sheego waxay soomaalilandtani ku timi si ay u aaminaan waddankooda oo ay sharci iyo kala dambeyn ugu samaystaan oo ay qiyirkooda iska celiyaan oo ay kan ku qadaan wanaag iyo xumaanba inay mid noqdaan ingiriiska militarigiisa waxay hadda jeer arrin aan aad uga mufsadan leeyihiin all in one one nor dhammaanteen mid bay maxay midkeenna waa dhammaanteen waa eray aada u qurux badan waa ta aan ka rabo maanta ama ay ku qurux badan tahay dhallinyarada soomaaliyeed inay noqdaan all in one one nor in midkood uu noqdo dhammaantood oo dhibaato mid soo gaadhay ay dhammaantood wada gaadhay raalli ahaada dhammaantoodna ay mid noqdaan marka waxaa dhacday saraakiishii markaa halkan soomaaliland joogtay ee markii hore qolo gudaha kasii 7 nin oo ka mida gudaha oo 3-2 xidigla ay ugu horeeyaan ay gudaha kasii qabanqaabiyeen ayaa iyaguna saraakiishii markaa cusubayd ee ka timi ingiriiska oo timi ayaa waxa ay ku gaareen inay inqilaab dejiyaan inqilaabkaasoo muddo socday laakiin dhici soogay 9-kii December iyo 10-kii December halkaa waxaa kaaga cadaanaysa iyadoo aan idiin soo duubayo kilib yar waayo maadaama aan telefishinkan idinka sheegay waqtigu ugu yar yahay waxaan idin siinayaa mawduucyo si weeggaas oo dhan aad u baadhaan baraha miidiyaha oo aad uga soo heshaan ood macluumaad fara badan idinku haya markaa intaynu haddana halkan isugu nimaadno aynu kasii baqaadno laakiin haddii aan macluumaadkii intaa soo ururiyo waqtigu dee wuu kugu yaraanaya intay wax kuu sheegayaana way kugu yaraanaysaa daleeye soomaaliland laakiin wuxuun baan doonayaa anigu marnaba kuma lihi seexo dagaalana kuma lihi laakiin waxaan ku leeyay qalin iyo maskax ku dagaal guri waynu dhignay halkaasuu ooleya laakiin waa inaan qalinka lagaaga horeyn maskaxna lagaaga horeyn sideebaad markaa qalinka iyo maskaxda aad ugu dagaalamaysa waxaad ugu dagaalamaysaa markaa taada ku qado wixii wanaagsanaana samaysa xumaantiina ka dhoosato idinkuna nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ilaa madaxdiina aad ilaa madaxweynihiina ilaa ka ugu hooseeya aad kala dambeyn samaysaa oo bareerkan mid walba intu halkan haddaan wuxuu ahayn wax ado xisaab xila shaqsiga bini aadanka ah ee ku maamula ama madaxweynaha ku ahi maaha malaa'ig wuu qaldami karaa qaladaadkii baa kala weyn qalad yaroo loo dul qaadan karaya hadduu yahay u tagoo sax mid weyn hadduu yahayna la xisaabta laakiin maya waa in cadaalada timaadaa la sinaadaa waa inaanu gobollo gobol dheeraan ninni wax dheeraan qabiilna qabiil wax dheeraan waa inay soomaaliland noqotaa one in all all in one dhammaanteen mid bay nahay midkeenna waa dhammaanteen waxaana jeclaan lahaa bal ereyga in laiisoo halgaadeeyo dhammaan waxaanu nahay mid midkeenna waa dhammaan malaa saasay ku qurux badan tahay inay ka qurux badan ninkii hayaan oo ii soo sheego oo ay bal aynu uga dhigno soomaaliland ciwaan meel kasta iyo xafiis kasta lagu dhejiyo dhammaanteen mid bay nahay midkeenna waa dhammaanteen waxaa laga yaabaa inay caqliga geli lahayd markaa daleeyayaasha soomaaliland oo dallo kastaaba uu markaa ku dhaqmi lahaa raalligahda inqilaabkaasi markaas iyo isagoo uu ka hadlayo deyr nin la yidhaahdo oo markaa ahaa isagu xidiglayaashii cusbaa ee ingiriiska ka yimi iyo bal hadda magacyadii 23-kii sarkaal iyo halkii ay kasoo jeedeen in geeska gees soomaaliland 1916-kii ay u dhammayd waxaan imika layna kala saarsaaraya aanay ahayn furanbuuro matuu ceergaaba oo ah labada gobole ugu geeseeya in 23-kanin war ilaa carabtii boori ma joogtay baa saraakiishii ahayd baa ka mid ahayd in markaas qabyaaladu aanay jirin soomaaliland soomaaliland ay ahayd wuxuudana doonayay inay la soo noqdaan waxaan imika lagu kala hadhaya maaha waxaan jeclaan lahaa bal injineerku hadda deyr oo in yar inoo tibaaxaya halkii raggaasi ay ka kala yimaadeen iyo wixii inqilaabka u dhacay oo ka mid ahaa isagu sarkaalkii qabsaday stationkan hargeysada 1916-kii isagoo isagu nool oo hadlaya waxaanan u keenayaa inaan cid kale ka hadalay kuwii sameeyey bal aan hadalkooda idiin soo gudbiyo sidaa wax ugu qaadataan waxaa ugu horreeya xasan cabdillaahi walanwal
ومالها دات كان مانتا ندقي سنية يوح لغاية انتو ذا بدني مبيسو قارين رقاه ورق بدن بعدين تاي مركز ايبال اقونتو ذا هاقو كسو تشيذي وقرتان حسن عبد الله والأول حسن كيد بوكم مقعدارا وحانو كسو تشيذي قبل كا تقدير لابح الدقلوها عبد الله آذن كونغو وحو كسو تشيذي قبل كا هرقيسة سقون الله بح الدقلوها محمد عبد الله الروبلي ومحمد أوركو مقعدارا وحو كسو تشيذي سقونا قبل كا ساحل صدها سيلا بحد الليال بها عبد الله السعيد عبي وغير هرقيساها وهو دفع دي حد الليال شاهد كوة كحقي عبد الله السعيد عبي الله هو نحرسته وهو كشهيدي إن قلاب كاهبين كي أنو دقني السبحي نائن بشتي ديزمبر سقال كيدي كوني سقال بقول إيو كوبي اللحن كي إيو كشهيدي أو أسكرتي فشلسي انقلاب كا أي دلين وهو هانير هي هرقيسة عبد الله سعيد عابي إيا الأورنجري وحا أي أندر رأى إنا ننكا وانو وانو هايستوينو ها وجاهد كي أهرية للصوم لقصة حرية السوماء لأن الشهيدي أهرية إن أن إذن حسن وأن تولد السوماء لأن حسن هرقيسة وكل شيء ميل قرول وهم قعدري هي ميل لو احترام مدنا أنا كريم إنك سنعرف شخصيا إيش كدي ونحن كتير برلمان كدولة خاصة مريم مقعية ضد أبه بحين يين دري غيظة ونقول ورع بالله سعيد عبي محاكو اللوذين وأنك أهري يلا صنع قصد الحرية دين لأشي هيدايا أقول انتي ما انتنا الله ما هذا رحيه إن شاء الله وحن في ليا إنه هذا الكي قالوا احتريوه نكا مشاهد كوينها الحص دون الله حصوصا دون ووحن لقو حصوصا الله وقوم مقعدر دون أهلاً كلها كل شريء وحكم بها محمد عبد الرحمن حاجي شامع اللقوي وكم قعدارا اسمه وحوها رير شيخ وها كل شريء عاول حاجي عالي دعالي وانا رير هرقيسة وانا رير بتقدر محمد محمود بذحلة وهاني رير هرقيسة اسمه حدق لها فيصل حاجي شامع نسير برعابوها وهل كان نكن نقضي قدومي محكمة السرع اسمه الله ونحرسته دوام بلنته داود علي يحيى نن عرب وها يرهير بورا ما وبورا ما كسو جيدا انو النور يهي يهو دنتي سقما سقما الصحايو وها كو جيري سنو كميدها سعيد علي كير وما انتبا دي هرقي سجوغا ونن كسو جيدا راس عانوت وها قروب كي دنبي انو ان كميدها marka aanu ka nimid dhulka ingiriiska iyada xagga xidigna lagu soo siiyay ee anagu wali jireyskii Soomaalida ba qaadanay kii ingiriiska sidana inqilaabkii ka qayb galay waxa kamid ah anigu suubo horeysii Cabdillaahi Cabdi Faarax oo deere oo reer Hargeysa waxa kamid ah Xuseen Maxamed Bulaale oo Xuseen dakhra loo oran jiray ولي ونولي هاي دبدوكم مغني هاي وارهير بربرا محمد محمود فاقي الله ونحرشته وقوري وذي سنرته بربروها يوسف أحمد كبار وهو هاي ساقونا نثير قبيليه ايوها ونولي هاي محمد ورسمه نثير بورا أموها بورا بابوها وقوري وذي ساقونا الله ونحرشته عبد يوسف waxaan u maleynayaa inuu weli dhulka ingiriiska degan yahay wuxuu ahaa nin reer Hargeysa maxamuud sheekh muuse waa nin reer sheekha isaguna weli nolol baan kooga axmed xaaji diiriye nin reer bucaaweeye uu geeriyooday isagana allah u naxariisto cali haaruun waa nin reer bucaa uu nool yahay سعيد أقول له
isagoo dhulka imaaraadka joogaan ahaa isaguna waa nin reer togdheera waa nin reer bura ah cabdi dhala cabdi wuxuu ahaa nin reer laascaanood ah cabdilkariim cashuur wuxuu ahaa uur intaisnaallaha unaxariisto wuxuu ahaa nin reer laasqore ah cabdi cali xuseen cabdi xabashi wuxuu ahaa nin reer jigjiga ah marka waxay ku tusaysaa inaan dhulka somalilaand oo dhan cid ka maqnayd aanay jirin ee aanu u wada dhammayn haddaan afka ku dhufto markaa waan ku oranayaa kitaan qabyaaladu jeclayne afar baa daarood ahaa waxaysaa keligii sameeyey may ahayn samaroonna waa ku jirtay carabina waa ku jirtay wax loo wada dhammaa iyo shucuurtuna beriga qabyaaladina ma jirin ee wadaniyad xoog loo somalilaand ah yaa jirtay raximullah ilaahay u naxariisto cabdillaahi siciid caabi waxa ii haray kulli toddoba daqiiqadood laba daqiiqadood baan horta hadal yar oranaya cabdillaahi siciid caabi waxa weeyaan mujaahid la hagraday wuxuu ahaa ninkii ugu horeeyey isaga iyo nin aan ka maqlay baan u malaynayaa congo oo ninkii isaguna inqilaabka congo maru hadlayay iyo isagu nin reer buura maaha oo isaguna buurama maalintaa ku dhintay inqilaabkii baan u malaynaya inay ahaayeen labadii mujaahid ee ugu horeeyey ee soomaalilaannimada u dhinta anigu hadalkoodan baaba igu horreysay aniga iga nool oo debriga maan loolen laakiin dhalinyaradana wuxuu sheegayay ka waaweyn baaritaankan baa igu horreysayba inay labadaa mujaahid hore u jireen waxaa kaloo la hagraday oo isaguna labadaa nin soo raacaya oo la hagraday oo reer somalilaand welibana ay iyo sida ragga u hagradeen aabihii afka soomaaliga muuse galaal oo runtii ah ninka ilaahay naxariisanaha ka siiya aniga rool modelkayga ah ama ninka aan ku dayda ah ninkii af soomaaligan usoo gurmaday oo dowladdii aynu iminka dadkanaan idinka sheekeynayo ee ummaddii reer waqooyiga ahayd cunay kasoo dhex baxay ilaa kacaankiisiyaad bareeka ee hali waaye ee af soomaaliga tii uu keenay la qoray ayaan maanta waddo iska daabaan kuuli geed meel ka taagan muuse galaal lama yidhaahdo waxaa maamul soo jiray maamulkii hore hortoodaan ka yidhi war wax kale haddaa garan weydeen ninku nin gobol aanu ka wada nimi buu ahaa ilaahay u naxariisto war jaamacaddaahaba burco ku taale jaamacadda burco la yidhaahdo waa reer burco ku dhigo oo muuse galaal university ha la yidhaahdo waan la hadlay maayarka iyo barasaabkii markaa joogay way iga ogolaadeen iyo xoogayihii laakiin weli may ka kicin toban sannadoodna wuxuu baan ku dagaalamaya war wadooyinkaa hargeysa ee mujaahidiinta afar istantika u bixiseen mujaahidiintana ka horreeyey bal mujaahidiintana meel ku magacaaba subxaanaka ya cadiim waxaynu nahay dadka taariikhdoodii sidaa u mugan tahay oo dhallinyarada imika waxuuda baraysa jaamacadaha ku jirta boqolkii iska daabaan kuli malaa tobankii kun baa midi muuse galaal maqlay raximahullah mu ahaynin maanta taariikhdiisu ay halkaa ku hadho haddii maamulkii hore uu ka baqayay inay isku reer ahaayeen maamulkan waxba iskamay gelinin iyo muuse galaal meel ha loo bixiyo oo jaamacaddaa burco ha loo bixiyo muuse galaal university ma aha qabiile nin qaran buu ahaayo afkanuu qoray oo dhigay way innaga halkan kaga hadlayna ee qorayna ee dhigayna ee subxaanaka ya cadiim wax ku baranayna ninkii usoo halgamay buu ahaa mu ahayn maanta nin muuse galaal la isweydiiyo waxa aan toos u gelayaa bal hadda qaybtii telefoonada iyo dadku inaynala wadaagaan waxaanaanu maanta nidhi inay qaateen oo ay haddii bidikadii leeyahay ay wax kaga soo duxeen magacaaga maxamed bale maxamed maxamed nagala qeyb waxaa nagala qeyb qaadanaya dee anuga ta dhalinyarada waxaan nahay gobolka saaxil nahay magaalada berbera marka dee kolley si fid baa naga maqan bo waxaa wasaaradda waxbarashada soomaaliland ayaaban ka codsan lahayn bena taa nooga darto taa noo sheegaysa imika waaban daawanayno waxaan waa ka helay barnaamij waa barnaamij wanaagsan inaan barano dhalin mujaahidiinta wadanka dadkii dooe soo halgamay ya waad mahadsan tahay waay maxamed intana waa noo sheegi doonaa kolley wuxuu baan leenahay maamulku bal ha dhaafa hargeysa dhalinyarada iyo waxqabadkoodiina hargeysa ha dhaafo gobollada kale ha lagu arko dadka abaartana lacagtoodii ha loo soo xisaabiyo wuxuun baan idinkaga tegaya injineerku aad igu qaylinaya laba daqiiqadood dhaafay qadarkii laygu talagalay maadaama aan maanta ku fogaaday warbixintii aan idin siinayo wuxuun baan idinkaga tegayaa kadaba iyo kulan xiisan leh